assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idin hayo grad tv qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweyne farmaajo muuse biixi iyo mustafa cagjar oo ka midaysan in soomaalidu ay si toosa u gasho dagaalka ka socda waddanka itoobiya si loo garab istaago ra-iisul wasaaraha dalkaasi doctor abiy axmed midowga musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare rooble oo heshiis deg dega ka gaaray khilaafkii ka dhex taagnaa iyo rooble oo ballanqaad weyn u sameeyey xubnaha mucaaradka oo doonayay inay abaabul ciidan bilaabaan saraakiil maraykan oo gaaray magaalada boosaase ee xarunta gobolka bari si ay u qaboojiyaan xiisadda ka dhex xaloosan siciidan iyo ciidanka b s f maamulka koonfur galbeed oo qiil yaab leh u sameeyey sababtii ay jawaari ugu diideen inuu u tartamo kursi ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya iyo dowladaha turkiga iyo soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta amniga iyo kordhinta tababarada la siiyo ciidanka qaranka soomaaliyeed qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka grad tv ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran isu soo noqod habboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka grad tv oo dhammaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka ma ogtahay muwaadin in kumanaan ka mida dadkeenna soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobollada dalka fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga waayo maanta ayay garab istaagkaaga baahan yihiin uguna gurmo si kasta oo aad awooddo adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho ku bilaabo sida hordhaca warkeenna aad idinkugu sheegayba madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo kan somalilan muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafe cagjar ayaa ka midaysan hal qorshe oo ah in soomaalidu ay si toosa ugu biirto dagaalka ka holcaya waddanka itoobiya si loo garab istaago ra-iisul wasaaraha dalkaasi doctor abiy axmed xilli uu xoogaystay dagaalka itoobiya oo ay si toosa u dagaalamayaan muddo sannad ka badan ciidanka dowladda itoobiya iyo kuwa tigreega ee t b l f iyo xulufadooda ayaa waxaa wada olole xooggan madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa cagjarka oo ku aadan in soomaalidu aanay indhaha ka fiirsan dagaalka ka holcaya waddanka itoobiya balse ay si toosa ugu biiraan wuxuuna gadayaa madaxweyne cagjar in haddii t b l f ay la wareegto itoobiya in xitaa ay isu ballaarin karto deegaanada kale ee ku xeeran sida hargeysa iyo muqdisho oo ay u soo gudbi karaan hadafkooduna aanu ahayn inay ku ekaadaan oo keliya addis ababa iyo jigjiga madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa cagjar oo iminka booqasho ku jooga magaalada hargeysa ee caasimada somalilan wuxuu halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo ay ka wada hadleen sidii ay somalilan uga qaybgeli lahayd dagaalka ka socda waddanka itoobiya loona geyn lahaa ciidamo ka yimaada dhinaca somalilan oo lagu garab istaagayo dowladda federaalk ee itoobiya booqashada madaxweyne cagjar ee magaalada hargeysa waxaa ka sii horreysay wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ay xulufo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya doctor abiy axmed farmaajo wuxuu ballan qaaday in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay hiil iyo hooba la garab istaagto tan itoobiya ee iminka lugaha kula jirta dagaalada aan dhammaadka lahayn ee kaga imaanaya xoogaga t b l f wuxuuse farmaajo ku andacooday in xilligan oo uu doorasho gelayo aanu isagu si toosa ugu dhiiran karin inuu ciidanka qaranka soomaaliyeed u daabulo waddanka itoobiya balse sifaha ama dhabbaha ugu dhow ee ay soomaaliya uga qaybgeli karto dagaalkaasi ay tahay in ciidanka tababarka lagu siinayo dalka eritreya ee soomaaliya ka socda la geeyo deegaanada ay colaaduhu ka holcayaan ee itoobiya si ay dagaalka uga qayb galaan taasna uusan ka labalabayn doonin wuxuuse ka dalbaday farmaajo madaxweynaha dowlad deegaanka in howlgalka la ballaariyo oo laga soo wada qaybgeliyo dhammaan deegaanada soomaalida iyada oo intaa kadib uu mustafa cagjar u socdaalay magaalada hargeysa ee caasimada somalilan halka oo wadahadallo kula leeyahay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi
inkastoo aanu xaqiijin karin in weli Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay in uu Itoobiya ciidanka Soomaaliland u diro, haddana waxa uu u ololeynayaa madaxweyne Cagdar in la kordhiyo howlgalka ka socda dalka Itoobiya oo deegaanada Soomaalidu ay si isu mid ah uga wada qayb galaan. Horey dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ciidamo ugu diray furinta hore ee dagaalka, waxaana sala aaminsan yahay in howlgalka oo culayskiisu uu kordhay aan laga maarmi karin gurmad ka yimaada dhinaca dibadda oo ah goobaha ka baxsan Itoobiya. Arrintan waxaa horey u dalbaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ugu baaqay dalalka dariska la Itoobiya inay caawiyaan xilligan ay xaaladdaada ku jirto. Abiy oo iminka ku sugan furinta hore ee dagaalka wuxuu sheegay in uusan ku ekaan karin duulaanku haddii TPLF guuleysato Itoobiya oo kaliya. Wuxuu sheegay Abiy Axmed in TPLF waqtigii ay xukumeysay dalka Itoobiya in ay dhibaatooyin ka geysan jirtay Soomaaliya, haddii ay soo laabtaan ay sii socon doonaan dhibaatooyinkaasi, sidaa darteedna looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada hoos yimaadaba in ay ka fikiraan sida ay ugu hortagi lahaayeen dhibaatada ku soo foole. Waxaa muuqatay in heshiis ay ku yihiin farmaajo Abiy Axmed iyo Mustafa Cagdar in si isku mid ah ay Soomaalidu uga qayb gasho dagaalka ka holcaya Itoobiya, waxaana iminka ku biiray qorshaha oo wadahadalo lagula jiraa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagdar oo isagu halkaasi u jooga sidii uu dhanka Soomaaliland uga heli lahaa ciidamo gurmada oo ka qayb gala dagaalka ka holcaya Itoobiya. Xubnaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta ayaa heshiis la gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib wadahadallo qaatay muddo hal maalin ah oo ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha midowga musharaxiinta ee uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shareef Sheikh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wadahadalladu oo ahaa kuwii ugu waqtiga dheeraa ee labada dhinaca dhex marahay midowga musharaxiintu la tageen hal qodob oo ah in uu ra-iisul wasaaruhu doorashada hakiyo ama ay iyagu hakiyaan. Ra-iisul wasaare Rooble oo sheegay in xilligan ay ku adag tahay inuu hakiyo doorashada golaha shacabka ee bilaabatay ayaa waxa uu u ballan qaaday xubnaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta ah in uu kulan degdeg ah la yeelan doono golaha wadatashiga qaran ee ay ku mideysan yihiin madaxda shanta dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble. Kulankaas ayaa lagu soo qaadi doonaa sida laga yeelayo doorashada boobka ku bilaabatay ee Soomaaliya ka socota iyo waxa laga bedeli karo. Mucaaradku waxay sheegeen haddii Rooble uu ku guuldareysto in uu doorashada boobka hakiyo in ay iyagu awood ku hakin doonaan, balse ajendaha kulanka oo dheeraaday kadib waxay dhinacyadu isu afgarteen in ra-iisul wasaaraha fursad la siiyo oo laga warsugo. Midowga musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in uu gebi ahaanba joojiyo doorashada golaha shacabka ilaa laga helayo habraac sax ah oo daahfuran oo laga wada qayb gali karo oo doorashadu ay ku dhacdo, iyaga oo sheegay in sida ay haatan wax ku socdaan aanay doorasho ahayn balse ay boob tahay. Haddii aan la hakin doorashadana ay iyaguna bilaabi doonaan doorasho kale, tan socotana ay joojin doonaan. Rooble wuxuu sheegay inuu wadatashi degdeg ah la yeelanayo golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowlad goboleedyada iyo isagu ay ku mideysan yihiin, waxaana la sugayaa in ra-iisul wasaaruhu uu kulan la qaato madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Kulankan ayaa daaran qaabka ay iminka u socoto doorashada golaha shacabka iyo cabashada ka timid mucaaradka, beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka iyo musharaxiintii tartanka ka qayb gali lahaa. Dhammaan dhinacyadu waxa ay qeyladhaan ka muujiyeen hufnaan la-aanta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii musharaxiintii loo diiday inay si isku mid ugu tartamaan doorashada. Odayaashii dhaqanka iyo beelihii ergooyinka soo xulanayana la dul keenay erge kale oo laga daabulay caasimadda, loona diiday inay u madax bannaanaadaan doorashada iyadoo la sheegay in kuraasta qaar siiba kuwii lagu doortay Galmudug aanay ka codayn ergooyin aan u dhalan beelaha uu kursigu ka dhexeeyo. Si gaar ah kuraasta la sheegay in ergooyin kale ay ka codeeyeen waxaa ku soo baxay kusimaha taliyaha hay-adda Nise ee iminka Yaasin Farey iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire.
magaalada dhuusamareebintii ay doorashadaasi socotay ayaa dadka codeeyey qaarkood oo aan shuqul ku lahayn kuraasta ay doorteen. waxaa la sheegay in heshiis lala galay oo ay ka agdhowaayeen goobta doorashada sidaasna hoolka lagu geliyey oo ay ku codeeyeen. taasi waxay niyadjab ku abuurtay cid kasta oo dan ka lahay doorashada Soomaaliya, sida siyaasiyiintii u hanqaltaagayay inay doorashada ka qayb galaan, iyadoo waxa ugu dhow ee la filayay ay ahayd in la helo tartan daahfuran oo musharaxiinta si isku mid ah ay masraxa doorashada u wada tagaan, islamarkaana kii ku guulaystaa loo hambalyeeyo. balse taa ayaan dhicin kadib markii madaxda maamul goboleedyadu ay doorashada farageliyeen oo ay ku adkaysteen in saaxiibadooda ay u xiraan kuraasta doorashada golaha shacabka si lamida tii aqalka sare ee iyagu ay awoodda lahaayeen. afhayeenka golaha midowga musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay u sheegeen caqabadda ugu weyn ee iminka taagan iyo sida xal loogu heli karo. waxaa kaloo Daahir Maxamuud Geelle uu shirkiisa jaraa'id ee uu kaga hadlayay kulanka ay la yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku sheegay in midowga musharaxiintu ay diyaar u yihiin in mar walba ay toosiyaan hanaanka dowladnimada iyo doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay ula kulmeen ra-iisul wasaaraha in ay u sheegaan cabashada ay qabaan haddii uu wax ka qaban waayana ay tallaabo kale qaadi doonaan. walow aan la sii carrabaabin tallaabada kale, haddana waxaa la aaminsan yahay in golaha midowga musharaxiintu haddii uu Roble ku guuldaraysto cabashada ay u gudbiyeen inuu xal ka gaaro oo uu joojin waayo doorashada hadda socota ama uu sixi waayo oo aanay noqon doorasho hufan, inay iyaguna qaadi doonaan tallaabo degdeg ah oo ay ku qabanayaan doorasho kale oo ka bilaabata Muqdisho. waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in midowga musharaxiintu ay kol horeba bilaabeen in ay isu dubaridaan ciidankii badbaado qaran, arrintaasi oo loo xil saaray taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Nisa Jeneraal Tuur Yare oo laga boobay mid ka mid a kuraasii golaha shacabka ee lagu doortay galmudug, siba kursigii loo boobay kusimaha taliyaha hay-adda Nisa ee iminka Yaasin Farey. dhaqdhaqaaqa golaha midowga musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Roble ku abuuray cabsi hor leh, taasi oo keentay inuu isugu yeero oo uu kulan degdega la qaato una ballan qaado inay isaga ka warsugaan oo uu wax sixi doono. magaalada Boosaase ee xarunta gobolka Barina, iyadoo ay ka taagan tahay xiiso dagaal oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka b s f iyo kuwo kale oo usoo gurmaday iyo qaybaha kale ee ciidamada Puntland oo amar ka helaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Dani oo isagu doonaya in gacanta lagu soo dhigo taliyaha hay-adda p s f ee diiday inuu xilka wareejiyo Maxamuud Cismaan Diyaano, ayaa wararka soo baxaya ahi waxay sheegayaan halkaasi ay tageen saraakiil ka socota taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom. saraakiishan oo kasoo boqolay dhinaca Jabuuti ayaa tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la sheegay inay si gaara ugu sugan yihiin qayb ka mid a garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku sugayaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Dani oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda magaalada Boosaaso. Siciid Dani ayaa tegi doonaa Boosaaso si uu ula kulmo saraakiishan ka mid a taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, waxaana laga wada hadli doonaa sidii xal loogu heli lahaa ismaandhaafka ka dhashay xilka qaadistii taliyaha hay-adda p s f ee Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano oo iska diiday xilka qaadista islamarkaana ay gadood sameeyeen ciidanka p s f oo Siciid Dani iminka ay sayaan. magaalada Boosaaso dhufaysi ayay dhinacyadu kala qoteen, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidanka b s f ku biiray kuwa habeel ahaana u abaabulan oo kasoo baxay deegaanada ku teedsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyada oo lagu soo dhaweeyey xerada ciidanka p s f ee Boosaaso. dhinaca kale, ciidamo ka tegay qaybo kale oo Puntland ka mida oo kaabaya kuwa Siciid Dani ka amar qaata ayaa la geliyey gudaha magaalada Boosaaso, waxaana xoogaysanaya wararka la xidhiidha in xabaddu ay bilaaban karto kadib markii uu Siciid Cabdilaahi Dani ku goodiyey in kuwa diidan inay maanta xilka wareejiyaan ay xabsi ku dambayn doonaan. wuxuu Siciid Dani fariin aan gambasho lahayn oo goodin ah u diray ciidanka b s f ee amarkiisa ka hor yimid ee ku sugan magaalada Boosaaso, isaga oo sheegay inaan laysku dulqaadan doonin oo aan cidna laga yeeli doonin in ay sharciga ku tumato. hase yeeshee, dowladda Maraykanka oo bixisa mushaaraadka qalabka iyo tababarada ciidanka b s f ayaa sheegtay inaanay diyaar u ahayn isku dhac iyo kala qaybsanaan hor leh oo ciidankaasi iyo xukuumadda Puntland soo dhex gasha, taa oo keeni karta in laga leexdo hadafkii loo aasaasay ciidamada p s f ee ahaa la dagaalanka argagixisada.
dhawaanahan wuxuu Mareykanku si weyn hoos ugu dhigay taageeradii uu siin jiray ciidankaasi siiba dhanka taakulaynta qalabka iyo tababarada kadib markii uu Mareykanku si buuxda u hakiyay hawlgalladii uu ka waday Soomaaliya welina aanu bilaabin hawlgallo cusub hase yeeshee iminka dowladda Mareykanka ayaa saraakiil u dirtay magaalada Boosaaso kuwaasi oo la rajaynayo in ay kulan la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani inkastoo aan loo ogeyn in Mareykanku Siciid Dani ku qancin doono inuu xiisadda qaboojiyo oo uu wada hadal la yeesho saraakiisha diidan xilwareejinta isla markaana haddii laga fursan waayo uu ka laabto dikreetadii uu soo saaray ee uu hay-adda PSF ugu magacaabay taliye cusub haddana wuxuu Siciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland isagu ku adkaysanayaa in marnaba aanu ka labalabayn doonin go'aanka uu qaatay oo hay-adda PSF ay noqonayso mid dowladeed oo cidda uu doono uu u magacaabi karo kana qaadi kara xilka cid kasta ama ay noqon doonto hay-ad ay qoys gaara leeyihiin sida horey looga soo xigtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani khilaafka madaxweyne Dani iyo ciidanka PSF ayaa sii xoogaystay markii ay soo baxeen warar sheegaya in hogaamiyaha Puntland uu damacsan yahay in uu si gaara u boobo doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dooranayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari hase yeeshee shacabka Puntland ee ku nool Boosaaso ayaa ka digay isku horimaad iyo qax cusub oo magaaladaasi ka dhasha maadaama horeyba ay dhibaatooyin sicir barar iyo kuwo kale oo amni la daala dhacayeen iminkana aanay aqbali karin in ay xilligan qaxaan kulanka Boosaaso ee Siciid Dani iyo saraakiisha Mareykanka ah ayaa laga warsugayaa iyada oo aan la ogeyn tallaabada xigta ee la qaadi doona iyo sida Mareykanku uu xilligan wax uga qaban karo xiisadda cirka isku shareertay ee ka dhexaloosan saraakiisha sarsare ee uu ku jiro agaasimihii hore ee hay-adda PSF iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani maamulka Koonfur Galbeed ayaa qiil yaab leh u sameeyay sababtii ay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ugu diideen inuu u tartamo kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya una boobsiyeen doorashada kursigaasi iyadoo ay hakiyeen gudiga doorashooyinka heer federaal gudoomiyaha gudiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Axmed Badar ayaa sheegay in doorashada kursigaasi ay u qabteen si aan loo dulmin xaqa siyaasiyiinta kale ee kursigaasi u sharaxnaa kadib markii uu ku dooday in Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu la imaan diiday dood sharci ku dhisan wuxuu sheegay gudoomiye Axmed Badar in Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari gudoomiyihii hore ee golaha shacabka aanu hayn qiil uu ku marmarsiyoodo oo doorashada loogu hakiyo iyo dood sharci ku dhisan isla markaana aanu iyaga u soo dacwoon oo inta uu baydhaba yimid dib isaga laabtay oo uu tagay Muqdisho kadibna uu u dacwooday gudiga doorashooyinka heer federaal arrintaasi oo iyaga laftooda ay ka xumaadeen sida uu sheegay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Axmed Badar wuxuu ku andacooday in Jawaari la qiimeeyay oo diyaar loo ahaa inuu tartanka ka qayb galo balse uu isagu degdegay oo uu qaatay go'aan ay gudiga doorashooyinka laftoodu si weyn kaga caroodeen sidoo kale wuxuu sheegay in Jawaari ay ku ixtiraamayaan odaynimadiisa iyo meeqaamkiisa siyaasadeed hase yeeshee aysan waxba ka jirin in iyagu ay sortaageen oo ay u diideen inuu tartanka ka qayb galo kursiga oo xaddi lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed horeyna uu ugu fadhiyay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari gudoomiyihii hore ee golaha shacabka waxaa hadda ku soo baxay oo ku guuleystay Maxamed Cali Xasan oo helay 78 cod halka musharrixii la tartamayna uu helay 18 cod sida ay shaaciyeen gudiga doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed waxaase diidan natiijada kursigaasi oo xitaa qaadacay inay bogooda gaarka ah ku daabacaan cidda ku guuleysatay gudiga doorashooyinka heer federaal ee uu hoggaamiyo gudoomiye Ciro kuwaasi oo ku andacoonaya in go'aankoodii ay ku hakiyeen in la qabto doorashada kursiga 103 uu ahaa mid sharci ah balse ay baal mareen gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ku qaabilay xafiiskiisa Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mehmed Yilmaz isaga oo kala hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah
ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo wax wada qabsiga. Kulanka oo ahaa booqasho xushmeed oo uu safiirka Turkigu ugu tagay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa looga wada hadlay adkeynta isdhaafsiga dheef-wadaagga ee dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, iyada oo laysla gartay sidii looga wada shaqayn lahaa ka dhabaynta himilooyinka qaran ee labada dowladood iyo labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxayna Soomaaliya ka caawisaa tababarka ciidanka dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab iyo arrimo kale. Si gaar ah ayuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali uga dalbaday dowladda Turkiga inay laba jibaadho tababarada ay siiso ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyada oo iminka dugsiga Turkisom ee Muqdisho ay ku qaadanayaan tababar ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Siiba Gorgor. Waxaa muuqata in Turkigu uu laba jibaaray taageerada Soomaaliya, iyada oo xilligan ay isku dayayaan in ay Soomaaliya ka taageeraan dhinacyo kale oo hor leh oo salka ku haya maalgashi baaxad leh oo uu Turkigu doonayo inuu Soomaaliya ku sameeyo. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gra TV.